ورسول ولا في آخر ما يقدر أنت له كان وحفص فيلمس عن فروكس وانسلام المانتين عو وحنكسر ده حظي يا حفدي حفصة هاي نهار كان كوهنا هالك وحن كوهنا بلا يدي أوقفة وحن هالك كوه يا عو شيطان ده مغلق جتين شيطان كيو قفة شيطان كيو هل كان سوت أوقف عادية شيطان كي وأنا وحنوشي قربه شيطان كي oo iska dhigaya qof quman adduunka waxa ugu daran ma garanayo moqta dadka shaadaamada ah oo iska dhigaya inay quman yihiin dadka ilaahay ka fog oo adana wax iska dhigaan markasta dad ilaahay u dhow inay ilaahay kaaga dhow yihiin bay iska dhigaan wax iska dhigaan inay ilaahay waxa la yiri haddii afkii ay haddii ilaahay kugu sheegiyeen bay isla hadda arkaysa ayagoo ku xamanaya wax ayagoo wax ku caynaya ayagoo wax kasta sameynaya marka halkan waxaan ku haynaa qof magaciisa waa F baan ku soo koobaynaa F bas qofka afka ah waa isgaranaya asagu macnaha ma doonayno inaan dad kale inta u sheegno laga yaabo dad ay si qanaan inay maartay joogan ay isla joogan ay arkaan marka waxaan doonaynaa qofka magaciisa qarna laakiin waa faa buu ka bilowdaa magaciisa qofku qoraalkan markuu arko asaga isgaran doono qoraalku waa qoraalka idin muuqda hadaan idin akhriyo midka ugu qaabka daran waa laba qoraal baan kasoo qaadanayna qoraaladiisa midka ugu qaabka daran markuu wuxuu leeyahay walaabay tri walaa ayay ka tahay tan inaan u ducayno waalidka ayaa ku habaaray haddaad adigoo maalin walba YouTube fadhiya hooyada biil u diri lahayd way ku ducayn lahayd maxaad tahay marka horta inaan ku ducayn waxay tahay habarteeda ka tahay tri marka ducadu haddaan ku ducayn habarteeda ka tahay horta ducadu دعاء قلبيها إلهي أقبل عموغي دعاء كدور نيسيد قد لها هاي ما أنت ما أدعي يا غفقان نسو ما أدعي فرط تاسميد إلهي أقبل يا ماها دعاء لدينا عين كاسي هاي دعاء هو قلبي قفك أفك ينقر أهمين ماها بكس دعوه قلبي هو قفك إنه قلبي كادر يمو إلهي قلبي ذو دار عدا قلبي ذو كور قبا يا دعاء أنت كسو قريس أما دعاء أنا أنو شيء بيسي قد لها هاي إن هاي ducadan ma soo ducaynayaa leedahay abay taas duca maaha kule walaal waana duco aad ku qaldantay qofkan runtii wuxuu ka hadlay meeshaan wax badan buu ka hadlay wax badan uu leeyahay haddaa waalidka ka ducaysan lahayd haddaa waalidka wax uu saman lahayd qofkan ma ogyahay horta oo dhan waalidkeed waxay u samaysay ma ogyahay waalidkeed miya biisha ma ogyahay waalidkeed waalid isku filan oo u baaha aan u baahnayn iyada miya ma ogyahay maya ma oga laakiin wax yar baan u sheegayaa qofkan waxa halkaa u sheegaya waxay tahay horta ka waran waalidkeed waa waalid asagoo isku filan oo wax haysta oo noloshiisa wata haddana saas ay tahay xaq waalid baa jira qofka waalidka asagoo wixii isi ku filan yihiin haddana xaqa waalidku mar kasta waa wax waajib ku ah cunuga la dhalay markuu weynaado inuu waalidka isu gudo gabadhaan way ka warqabtaa waalidkeed runta marka laga hadlana aniga kula hadlaya yaa mararka qaarku waxaa la yaabaa siday ula dhaqanto faamiligeeda oo dhinaca tusaale inay masruuf lacag inay bixiso kaleto waxaa jira maalin aanoo la jooga yaa lacag la weydiiyey anigaa maalinkaas lacagtaas waxaan kula taliyay inaysan waqtigaas bixin ay mar dambe bixiso ama kiskii soo bixiso laakiin iyada weydiiday waxay tiri hadda just anoo la fadhiya ani ma ogeyn xitaa way baxday meel bay tagtay waa soo noqotay maxaa doontay xageed ka imaaday markaas waxay ugu tiri meel baa kasoo noqotay intoo lacagti faamiligii waxaan ka wada hadlaynay hawshii baan u dhameeyey oo ma saaro maysa haddaba haa marka horta qofku waa qof caynkaas waalidka xaggiisa iyo faamiliga xaggiisa waxa weeyaan daqiiqad ma isku gaaraan marka koowaad midda labaadna gabadhaan intay caawisay faamiligii waxaasoo dhan intay caawisay mayga rumaysanay sidaan ku yiraahdo masaajid iyo hooyada dhista masaajid weyn oo jaamaca lagu tukado iyo hooyada dhista hooyadeed ha lahaato dhaqaale ha ku dhisto keeda
gabadhaanuna qayb bay ka ahayd way ugu dartay way ku dartay intay ku dari kartay marka dad caawimaadoodii ka tegay oo masaajid dhisay masaajid lagu tukanay dhisay haddii dadkaas inaadan ka warqabin ba u malayna gabadhana aqoon badan uma lihid marka ruuxa afka la yidhaahdo horta bal faamiliga gabadhaana inaad baratid isku day markaad baratid waxaad dhihi doontaa inta youtube ka qaynayd hooyada inaad lacag u dirtaa kuu horeyd markaas dheh inay isku xiran yihiin iyo inaysa isku xireen horta inaad ogaatid baa markaa baa kow ah baa wanaagsan bal horta numberka f waaba dhidid waaweyn uga keenay bal horta biyaha uka bada ukaada marka f waxaasaan leenahay f waxay soo dirtay haddana aada baan uga xumahay luuqadii soomaaliga f ka dhuntay lambarkaa magaca f micnaha f baan dhahaynaa maogta wax kale kuma sheegi karno f baan iska leenahay marka aw f a walaal xitaa luuqadii baa kaa dhuntay ma fahamtay marka f waa tana f waxay leedahay haddana kutufad ayaa tahay kutufad ma kasee kutufad ma garanaysa kutufad ayaa tahay kutufad waxaa laga wadaa kutufad ayaa tahay kutufad macnaha ee dhashay ataa camal waa kutufad ayaa tahay adigoo dagaal galay iyo cayadaada youtubeka ka buuxda macnaha adigoo dagaal galay kutufad ayaa tahay adigoo dagaal galay ee dhashay ataa adoo dagaal galay baa youtubeka ku jirta muuqaaladaada ka buuxa waxay tiri labadan beri iisoo duceeya ku waalatay war ilaa talaaku iisoo duceeya ku waalatay waa qofka duusa iisoo duceeya dhihin muxuu dhihi lahaa marka waayahay iisoo duceeya qofka inuu yidhaahdo war ka wanaagsan baa jira iisoo duceeya iisoo duceeya mise duca warada qofka waxaad moodaa ducaadii inaa soo gacanta ku heed moodaa ilaahay oo la baryo inaa soo gacanta ku heed moodaa waxaad moodaa ummaddii bini-aadamka inaa soo gacanta ku hayo leeyahay gabadhaan loo ducayn kari maayo ayaad ku waalatay hooyadaa ku ducayso dad aan ku jo ku dad aan ku joogin baad weji ka raadinaysaa hooyadaa ka dadaan ku abjoogin baad weji ka raadinaysaa hooyadeed miyay ka rabataa gabadhaan xiriir ka dhexeeya gabadhaan iyo waalidkeed xiriir ka dhexeeya miya ogtay gabadhaan hooyadeed inay 24 saac aniga maan dhowitaan lahaado waxaa ay kaala adiga waalidkaaga markastood gurigeeda tagtid ama aad la joogtid hooyadeed bay la hadlaysaa walaasheed baad la hadlaysaa abtigeed bay la hadlaysaa dadkii bay la hadlaysaa marka anigu waxyaabaan kula yaabay kamid ta maxaa yeelay aniga xiriirkayga faamiligaygu yaryahay badanaa ma wada hadalna wax yar baan wada hadalnaa maa micnaha isbuucii laakiin iyada markasta faamiligeedii saaxiibyaashan camal ay la tahayba ma ogtahay marka marka commentigaan qoto qofku aqoonta ule gabadhaa markuu arko commentigaan wuu yaabayaa waxay tiri waan ku fahanay walaal cuqubaad ku shaqayn jirtay ka sheekayn jirtay dadkana waad cayn jirtay waanu ognahay maalinmaha maxkamadaha soo dhowda ahay caruurtaada cashaysay ayaa tus jacaylka waxba marka cuquubaa ku haysa iyo kana ku haya iyo waxaas waa qofkaan marka waxaad ujeedaan qofkaan marka qofkaan qof xanuunsan waa runta marka laga hadlo qofkaan qof xanuunsan qofkaan isaga ubaahan inaan ducayno isaga yaa ubaahan maxaa yeelay qofka hadduu qalbiga ka xanuunsado baa ugu daran qofkan qalbigu ka xanuunsan yahay gabadhaas walaasheena oo ducadeedna weydiisanaysa kulligeedna weydiisanaysa ducada wada duco qofku inuu kuweydiisto wax ka wanaagsan baa jira iyo waxay leedahay waxaabu waa beenbeen bay leedahay ma fahamteen marka qofkan qof waxa way xanuunsan runtii dee qofkaanoo hadda awood kale hadduu lahan lahana waxay la tahay maaqaan wuxuu samayn lahaa laakiin qofkan qof xanuunsan an wax kale hadda dhahna ma garana waa qof xanuunsan waa qof u baahan isaga inaan u ducayno waa qof u baahan motivation inaan u sameyno isaga inaan isaga dana walaal sheedaan baa tahaye sheedaan baa kugu jiray ma tihideen laakiin sheedaanka ilaah baa ka weyn dadka qalbigoodana waxaa ku jira ilaahay baa ku jira ilaahay baa maaragtay qalbigooda toosinaya sheedaanku qalbiga dadka ilaah ku xiran ma soo galo baan leenaha adiga qalbigaaga adiga ilaahay qofkan qof ilaahay ku xiraan maaha hadduu ilaahay ku xiraan lahaa sheedaankaa qalbigiisa ma soo galeen marka qofkan qof sheedaan qalbigiisa galay weeye qof ilaah ku xiraan maahan marka waxaan leenahay walaal kaalayo ilaahay u imo oo ku soo xiran kadibna qalbigaaga sheedaanku waa ka baxayaa maxaa yeelay qof qalbigiisu nadiif yahay waxaan ma soo qorayo war warka ma indhacadda warkayga warku waa sidaas
marka qofkan waa qof maran, waa qof xanuunsan, waa qof aad u xun weeye. Marka waxaan leenaa qofkaas aan u ducaynaynaa walaalayaal, waxaan ugu ducaynaynaa in ilaahay shaydaan ka saaro, inuu cuqudada ilaahay ka saaro, inuu xumaanta ilaahay ka saaro. Qof xun oo xun oo xun oo bini'aadan oo waxa qof bini'aadantu xun yahay xun waaye. Marka waxaan leenahay anagu kama xumaanayno, ku dhiibmayno, ku ducaynmayno, kusoo ducaynaynaa. War intaan fiidiyooga fiidiyo lamida ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo YouTube-ka Xafsa Films. Waad u subscribe garayn kartaan haddaad cusub tihiin ama aadnan horey subscribe u saarin. Waadna ku mahadsantihiin markasta garabstaaga aad u soo dhaysaan walaashaan. Intaan fiidiyooga fiidiyo lamida ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadiina.